السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن داود يلا هل كان واتر فيشن كقرن كسوماليا كسود وادا وركابين غضب وادا وركينا نوحا غيب كن غندونا دولة فدرال كي سوماليا هي وحا اي اداء فرطايا هنان عصريا وغن عصيدا لوك ديوان قلين ايو وزارة مالية دا حكومة دا فدرال كي سوماليا هي مقدشة كو غبطايا كلان لو قهل يكبك غراشات كدولة دا هي سودو كالي هفنان تا مالية دا دالكا madaxweynaha maamulka heer shabeelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu kula kulmay gudiga madaxa banaann ee xuduudaha federaalka Soomaaliya wadamada kale ee wararkeenana dibadda waxa qayb ka noqon doona isbahaysiga Saudiga oo hoggaaminayo ayaa aqbalay xabad joojin ka dhaqan gasho dalka Yaban inta qayb ka mid ah qodobada wararkeena habeen ayay ahaayeen imkana iyagii oo fidsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daafurtay hanaan casri ah oo ganacsiyada lagu diwaan gelinayo sida faahfaahinta warkaanu nagu hayo wariyaha Yunus Duran Cali munaasabada ay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah lagu daafuray in hab online ah loo diwaan geliyo ganacsiyada Soomaaliya loo qaato shatiyada loo qabsado magacyada ganacsi in lagu cusboonaysiin karo shatiyada habka online-ka ah waxa munaasabada ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga wasiir dawladda wasaaraddaasi wasiirada xanaanada xoolaha dekedaha wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga wasiir ka socday maamul goboleedyada xubnaha ka socday bangiga adduunka iyo mas'uuliyiin kale waxaana dhamaan ay guul iyo talaabo loo baahnaa ku sifeeyeen hannaanka la soo kordhiyey ganacsiyada Soomaaliya loo diiwaangelinayo habka online-ka lagu diiwaangelin doona ganacsiyada ayaa gaasimaha wasaaradda ganacsiga warshadaha Cabdi Ibrahim Aadan waxa uu sheegay in durba lagu diiwaangeliyey ganacsiyo gaaraya 1000 marka hadda 1000 ayaa laga diiwaangelishay ana system-kan oo soo buuxiyey shuruudii loo baahnaa ama shuruudihii loogu talagalay wasiiradii ka socday xanaanada xoolaha dekedaha iyo gaadiidka wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda maxamed aadan macalin mariyan awas jaamac iyo professor qalluuxu waxay dhankooda sheegeen in adeegan cusub oo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee doonaya inay ganacsi ku yeeshaan Soomaaliya uu siinayo fursado qaali ah waa ogtiin Soomaalidu dhamaan fikradahooda ganacsiga aad u sareeya barnaamijkan wuxuu u sahli doonaa dhamaan gudaha iyo dibadda dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ay isu diiwaan geliyaan ayada oo laga faa'iidayo number 1 qofka asagoo xafiiskiisa jooga inuu is diiwaan geliyo oo san waqti kaga soo dhumin inuu imaado xafiisada diiwaan gelinta ama wasaaradda labo in haddii shirkad cusub ay tahay oo ogaado magaca uu qaadanayo in la heystay inaan la heysanin way u sahlaysaa asagoo xafiiskiisa jooga inuu ogaado kale marka waxaan rajaynayaa hawshan inay noqoto hawl ummada Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iideysato dhalinyarada Soomaaliyeed u sameeyso fursad shaqo abuur ah iyagoo markaas raacaya tilmaamaha aad bixiseen oo aadna soo hordhigteen ay noqoto mid shaqaysa oo ummada Soomaaliyeed faa'iido u leh waa mahad shuruudihiinu lagu xiray in deyntaasna la ka khafiifiyo ayay ka mid ahayd arrintan marka wasaaradda ganacsiga waa ku hambalyeynayaa inay fududeysay arrintaas runtii khalif waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin wax weynaa qabateen gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Galaambi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed barnaamijkan cusub ay soo kordhisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha baahida loo qabay markaan ka maandilo eegno barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad ganacsatada baahida ugu qabay maadaama ganacsatadu ay yihiin dad aad u firfircoon adduunkana meelo badan oo ka mid ah la tacaamula in maalinba maalinta ka dambaysa hawshii ay rabeen dowladda uga baahnaa inay sii fududaato runtii waxaan leenahay waa fursad aad iyo aad u fiican waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo khudbad qoto dheer ka jeediyay munaasabadda ayaa ugu horreyn sheegay in muddo ay ka soo shaqeynayeen hannaanka cusub ee diiwaangelinta ganacsiyada waxaana intaas ku daray in ganacsatada loo fududeeyay diiwaangelinta ganacsiga iyo ruqsad u qaadashada
runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan daah furno ganacsiga online-ka ah oo maanta e-businesska la yiraahdo, inaan daah furno sharaf iyo maaragtay fursad weyn bay noo tahay. Waanu ka mahadcelinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta taageertay, inta maxaa la yidhahdaa goobjooga ah. Yuunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay kabka qarashaadka dowladda iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadda dalka. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku hayo wariyaheena Ayuub Cabdiraxiin. mashruucan kabka qarashaadka dowladda iyo hufnaanta maaliyadda ee RCRF oo hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa maaraynta bii'ada shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimo waaxidiya ka socday wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, xubna ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale. Mashruucan oo si gaara u taabanaya doorka shaqada iyo shaqaalaha, kabka qarashaadka dowladda, hufnaanta maaliyadda iyo qodobo kale ayaa lagu falanqeeyay kulanka maanta. Madaxa mashruucan RCRF Cabdulqaadir Suleymaan Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyay mashruucan hoostaga wasaaradda maaliyadda. shirkeenna maanta muxuu ahaa, wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo mashruucan anaga aan wadno muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda ay maamusho, oo ah mashruuca u adeega ama muxuu ahaa saacida kabka loo yaqaano muxuu ahaa Soomaali ahaan kharashaadka dowladda joogtada ah iyo ka shaqeeya muxuu ahaa hufnaanta iyo tayeynta maamulka maaliyadda dalka. ku-xigeenka xogaayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadum Cabdi Cali iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Axmed Gaballe ayaa hadalla ka jeediyey madasha. qiimee inaan maanta ka qayb galno wadatashigan la xiriira bay'adda iyo xaqul insaanka goobta shaqada. waxaad ogtihiin haweenku waa qaybta ugu badan bulshada, waxayna qayb ka yihiin xoogaga shaqeeya ee dalka u shaqeeya. sharaf ay ii tahay inaan xafiiska ra-iisul wasaaraha matalo oo xogayihii joogtada oo safar ku maqan awgiis. barnaamijka halkan ka socda qiimihiisa iyo runtii abaabulka xoogan ee la geliyey waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii dadaal badan ku bixisay in dib habaynta maaliyadda dalka laga gaaro heegsiyo aada u ballaaran. agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Suleymaan Sheekh Cumar ayaa bogaadiyey howlaha uu mashruucan qabanayo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la sii dadargeliyo hanaanka hufnaanta maaliyadda ee dalka. waxa looga hadlayaa waa waxa ugu muhiimsan marka la yidhaahdo bay'adda. bay'addu waxa aasaas u ah bay'ad bad qabta, dhinac kasta ka bad qabta. marka la helo macnaheedu waxa weeye in la fuliyey xuquuqal insaanki. haddii qofku bay'adda uu ku shaqeynayo ama ta uu ku nool yahay wixii looga baahnaa ee aasaasiyaadka ahaa ay wax ka dhiman yihiin ama aanay dhammaystirnayn, waxa la yidhaahdaa human rightkii ma dhammaystiran, waxbaa ka dhiman. laba marxalad ayuu soo maray mashruucan, iyadoo kan maanta Muqdisho lagu qabtay uu ahaa wejigii saddexaad, kaasoo uu qabanayo RCRF kaasoo hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho. madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu kulan kula yeeshay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkan faahfaahintiisa uu ku soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani. madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaa Xuseen ayaa maanta madaxtooyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka qaranka, waxaana kulanka madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guddiga ka dhageystay warbixin la xiriira waxyaabihii u qabsoomay iyo ujeedka ay u gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale guddiga kaga mahadceliyey howlaha shaqo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Xuseen Xaashi Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha iyo federaalka qaranka ayaa kulanka marka uu soo ilaaday kadib warbaahinta la hadlay waxauna ka warbixiyey kulamada ay ka wadaan maamul goboleedyada dalka iyo ujeedka sidoo kale ay u gaareen magaalada Beledweyne. waxaan
بوقع الصور وشغاب شغاب وتجني مدحوينها هي مدحوين كحجينك وسير كأريما جدها قدوميها قبلك هي اللي معنو كتير سن دولة قبلاتك هرشب اللي هالكاسة هاي مناسبة ضاعس حفيز كمدحوينها وحاسي وين نوجسوا دويجي مدحوينها هي مدحوين كحجينك هي مسؤولين تكله هذا أول شيء عن السعودية مع المهنة المتشوقني أن كوالا هذا اللي عن وربحين كسيرني أيقونا واسود ويين وحي طلعنا وانا وسيين عرين تاسينا وحي ودع دي سفيعا وانا وحدة بلو دي ما هي هي سبيل لميدا عن كل نقيني سداس وكالي وحي طلعا انا واسلق عضاني وحي دردارنا دبان وقردقاني هاوش يدينا ما المهي عن شوقني انو هالكا نميدا عن سعوني سداسي كسو قبق قبق دي آدي آد بانو وقام هاد علينا مضحدة هير شغيلة سيدا قيمها بضان إيا قدرين تله أي نويسو دوويين هاوش عسينا أي قوشو وصو دماتي ما ملحان إيا صومالي هان بواميد عن فعيسة وحينا هاوش عسي وشديد هاي إيسو إماتن لحمر الدونة لبضا مامول مامولك هير شغيلة إيا قلمدوب كاس أو نقون إيا سحيدة خريدة دها إيا تبابركا تدك أقوان تله إيو هولها سيدين قولوغا قال لها اللوه لها خريدوين صحة وأقون لو ليها اللوه الدنيا وحن كلا هذا اللي دام عنده هول بان وسعوني موضوع عن وسعوني وحوية عارين تا سحيد سهدي ماها إيو خط كأود حين كرا أما ديقا ماذا لبدا معمول إهير شبيلة إيو قل مدو تاسا أقويني إيو كوكالة وعيقنا أي أقلاها اللين وعينا أباها أنه يقدر إنه وحكاقة بتلوه بها هي هي تانا صفي عن بانو مسلو أفقران لي وحق سبنا ما هين إن لوه بها هي هي للصحو إن لبدا ما عمو الله يسوكينو تد أقوان يهنة وقران إياه ديقا مدح بانان إيو حدودة هي فدرالك عيام مدوين كاين صور دارنا وحاي وذين كلما أكساب سان سوهدي مها ما عمو القبلات تدا دالكا iyadoona hadda ay ku hoolan yihiin soodinta ay wadaagaan dowlad goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar wasaaradda oqafta yarimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay shirka looga arrinsanayay manhajka dhaqan culinta maxabiista sida warkan faahfaahintiisa ay ku hayso wariyahan Saad Cabdiraxiis Daahir wasaaradda oqafta yarimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay shirka kaarinsiga manhajka dhaqan celin diimeedka maxabiista oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka socday ciidanka asluubta booliska wasaaradaha amniga iyo cadaaladda haween culumoodiin kaas oo ka socday magaalada Muqdisho buugan dhaqan celinta maxabiista iyo ciribtirka fikirka kooxaha xagjirka ayaa ah kii ugu horeeyay ee wasaaradu ugu talagashay maxabiista ugu horeen waxa shirka ka arrinsiga manhajkan ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Daahir Cabdulla Raage taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka Mire Axmed Mataan taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada booliiska Sheikh Xasan Cali Sow Maxamed waxayna dhammaantood sheegeen in manhajkan yahay mid faa'iido weyn u leh maxabiista loo soo qabto dambiyada kala duwan waa shir anigu in muddo aan ka qayb galay shirar badan waa shirka aniga aragti ahaan igu qiimo badnaa taas oo anigu dan leeyahay waxyaabo badan ummada Soomaaliyeedna faa'iido u leh gaar ahaan aniga shaqada aan hayna faa'iido yaa laga hadlay taas oo ah il qaabkii loo toosi lahay dadka Soomaaliyeed ee bulshada ka leexday ee xabsiyada ku jira sidoo loogu soo celin lahay bulshada ayagoo caafimaad qaba maskaxdooda wanaagsan tahay jirkooda caafimaad qaba hadhowna la jaan qaadi kara dadkooda qaabka loogu soo celin lahay way ku saabsan yahay barnaamijkaanu wax aad u wanaagsan waaye waa hawl runtii culayskeeda leh balse aan aaminsanahay hadii loo wada duubto in waxyaabo badan laga qaban karo waxaan rajaynayaa marka dadaalka runaantii wasaaraddu ay sameysay waa mid muhiim ah waa mid aad iyo aad waxtar u ah meelo badan in la fiiriyana waa rajaynayaa haddii Ilaahay raali ka noqdo shirkaanu waa shir aad iyo aad u qiimo badan waxa lagu soo bandhigay manhaj loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo maxabiista
dalkeena ku xiran waxaa la isugu keenay halkan khubaro aqoonyahanno ah oo caalimiin ajilla oo gobollada laga keenay iyo muxuu ahay gobolka Banaadirba waxay diyaariyeen aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin oo ugu qanacsanahay wasiirka wasaaradda awqafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya mudane Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa soo xiray shirka maxabiista in wacyigelin joogto ah la agtaagnaado diinta la baro fursada uu haysto oo maxbuusnimada ah aysan waqtigu ka dayacman waqtigu waa qaali anaka halka ku soo xirnay inaan maaragtay wax walba oo u baahan yahay la garab istaago caafimaadkiisa laga fikiro nadaafadiisa laga fikiro cunadiisa laga fikiro diintu inay raxmad tahay la tusiyo dowladnimadu inay tahay wax yaacni loo soo aayo oo lagu soo maaragtay higto inay tahay umada inay la tusinaan u baahanahay inaanan noqonin dadku ka cararan sida bahalan u baahanahay aadanan kaga mahadcelinayna shirkuna waa noo xiran yahay Suuad Cabdi Axiis Daahir warbaahinta qaranka Muqdisho ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaarsiiyay deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen inay ku afuraan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray wariyahanna Shilaawe Cabdullaahi Cabdi waxay dadka tabarta yar ee aan qaadan karin ciidanka caawin doono waa lidigeyna xafadiina kuwani waa ciidanka kumaandooska danab xoogga dalka Soomaaliyeed haatan uma socdaan howlgalladii lagu baacsanayay argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab balse waxay u socdaan u gurmashada shacabkii ay dhibaataysay abaartii ka jirtay qaybo ka mid ah dalkeena ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq raashina gaarsiiyay shacabka ku dhaqan deegaanka Baraki ee gobolka Shabeellaha Dhexe deeqdan raashinka ayay ciidanku ugu talagaleen inay ku afuraan maadaama ay fooda inagu soo hayso bishii barakeysneyd ee Ramadaan shacabka jilicsan ee ku dhaqan deegaankan waxayna ka koobnayd bur, bariis, saliid, sonkor iyo timir shacabka la gaarsiiyay deeqda raashinka ayaa dhinacooda uga mahadceliyay ciidanka kumaandooska danab taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska danab xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanku u soo gurmadeen shacabka dhibaateysan anagoo ka duuleyno amarkii ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa bulshada Soomaaliyeed in gacanna cadawga loo difaaco gacanna lagu caawiyo sida wada ognahay wadanka abaar ka jirto duruufo badan ayaa jiro bil Ramadaan soo dhow anagoo maamir taliyaha ka duuleyno ayaa maanta waxa go'aansanay raashinkii ciidanka lagu talagalay ee cuni lahaayeen ee cadawga diga difaaca qayb ka mid ah in aad ikidigu deeqaan maadaama bil Ramadaan la joogo si aad ugu soontaan bisha Ramadaan sida wadoognaa nimanka argagixisada ah ee 24 saac shacabka Soomaaliyeed dhibaateynayo waxay idiga soo raajaan adigoo saan u liidatiin oo dadka meesha maanta joogo oo dad culiyaan ay ku jiraan oo dad waayeel cajis ay ku jiraan waxba aan qabsan karin ayay haddana waxa beeriin yarka ka baxayo ee aad beeraha ka tabcataan ayay waxa idiga qaadaan inay dhacaan wax baad ah oo aan sharci ahayn inay idiga qaadaan taas cagsigeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu gacan idigu difaaco gacanna dadkiina talaalaysan ee dhibaateysan uu ku caawiyo ee waxay heli karaan ee ku gaarsiiyaan dhinaca kale taliyaha ayaa sheegay in argagixisadu aanay u kala soconayn shacab iyo ciidan isla markaana ay cadu u wada yihiin oo aanay argagixisadu rabin inay shacabka Soomaaliyeed si nabada ku noolaadaan annagan dadkaana u baahanahay inaan aan amnigooda iyo caafimaadkooda ka shaqeyn waxaa laga rabaa inay kala shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay soo dhaweeyaan cadawga xogtiisa soo sheegtaan si aan idiga dulqaadno sida wad ogtihiin waxa target ku ahmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya ma aha dadka dawladdu shaqeey kaliya meel bulsho Soomaaliyeed joogto ay ku shaacabeyso ay fadhiiso oo laga yaabo hal qof oo dawlad ka mid ah uusan dadkaas isugu jirin dad dawladdu shaqeeyso ku jirin ayay inta yimaadaan in qof isqarxii soo dhex dhigan qofa isku qarxinayo qof kasta oo Soomaali ah oo diinta Islaamka wanaagsan haysto nimankan taargad u yahay maahan inaa kaliya taargad u ahay adigu xataa taargad aad u tihiin way dhibaateynaan waxa ka dareemi kartaan markii aad joogtaan xaafadihiin inta idin yimaadaan ay baad diga qaadan dadka meesha fadhi dad baad laga qaadi kara ma waa dad tabaaleysan masaakiin ah u baahan ayaga in la garab istaago
haddii aad awoodi waysaan inaad la dagaalantaan anaga la dagaalamayn anaga wiilashiinni ah anaga maanta idii xoogan oo tabartayna awooda inaan idinka dulqaadno adigana waxaa laidiga rabaa inaad farmeeshkooda keentaan oo warbixintooda keentaan inaad niyadda ka nacdaan oo aana soo dhaweysana lana shaqeeya ciidanka xogdalka soomaaliyeed wiilasha meeshan jooga o dhan ajaanib maahan wiilashiinni waay adikii waxay diyaar u yihiin inay difaacaan adikii waxay diyaar u yihiin kiina dhibaataysan inay caawiyaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa gacanna kula dagaalamaya argagixisada arxanka daran al-shabaab gacanna uu gurmanaya isla markaana uga qayb qaadanaya abaaraha daran ee ka jira qaybo ka mid a dalkeenna soomaaliya shilaawo cabdilaahi cabdiraxmaan warbaahinta ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ga iskuullada gobolka banaadir ayaa ardada sanadkan ka qalijiminaysa dugsiyada sare ee dalka waxay talo iyo tusaalooyin ka siiyeen u diyaar garowga imtixaanka midaysan ee dowladda sida warkan faahfaahintiisa uu inagu hayo waryaheenna cabdiwali axmed qorane dhowr kun oo ah arday u diyaar garoobaysay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ayaa midooda dugsiyada gobolka banaadir isugu keenay madasha kulmis oo ardayda lagu sameynayay wacyigelin tusaaleyn iyo hagitaan ku saabsan hannaanka ugu wanaagsan ee ay ugu diyaar garoobi karaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda oo dhowaan dhici doona madashan ayaa ahayd mid kulmisay bahda waxbarashada gobolka banaadir oo isugu jiray arday macalimiin maamulayaasha iskuulada iyo jaamacadaha dalka waxaana dardaaran kala duwan lagu siiyey ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa iskuulada gobolka banaadir faarax diiriye warsame gudoomiye ku-xigeenka midooda iskuulada gobolka banaadir ayaa ugu horreyn ka warbixiyey madashan kulmis oo sanadkii labaad la qabanayo walaalayaal barnaamijka kulmis waa barnaamij sanadla ah looguna talagalay in lagu baraarujiyo lagu wacyigeliyo hamigooda iyo halkooda kor loogu qaado ardada foonfoorada ah si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka kama dambaysta ah ee shahaadiga gudoomiyaasha midooda jaamacadaha dalka iyo midooda daladaha waxbarashada aqoon-yahano kale oo goobta joogay ayaa iyaguna si wada jir ah wacyigelin iyo dardaaran u siiyey ardada qalin jabinaysay waxaan is leenahay ardadeenna runtii ma awoodaan inay baxaan oo bannaanka aadaan waxaan leenahay jaamacadaha dalka waa jaamacada lagu kalsoonaan karo waa jaamacada runtii aad u diyaarsan hortiina ay ka soo baxeen dhalinyaradii idinka horreysay imtixaanka soo socda in shaa allaahu ardada ka hor ayaanu waxaan samayn doonaa inaan difaacno ardada iyo imtixaanka siday u geli doonaan rabaa inaan u hambalyeeyo ubadka soomaaliyeed ee ay la noqotay inay waxbartaan oo waxbarashada u diyaar imtixaanka markii la gaaro qofka hogol buu hayo waxaa looga baahan inta joojiyo inuu diyaar garoobo imtixaan oo social mediaha iyo waxyaabaha dad ku qatay ka qaadaaya arda walba hayo inuu ka dadaalo cabdulqaadir maxamed xasan gudoomiyaha midooda iskuulada gobolka banaadir ayaa ka hadlay ujeedooyinka bandhigan maanta laysugu yimid kulanweynahan uu garwadeenka ka yahay midooda dugsiyada gobolka banaadir oo kaashanaya bahda tacliinta sare ee jaamacadaha ayaa laga leeyahay ujeedooyinka soo socda kow wacyigelinta dardaaranka iyo talasiinta ardayda fasalada 12aad iyo shahaadada dugsiga sare laba soo bandhigidda aragtiyada midooda dugsiyada gobolka banaadir ee la xidhiira arrimaha waxbarashada saddex qabashada doodo cilmiyeed kor loogu qaaday garaadka iyo wacyiga ardayda dhammaysatay dugsiga sare afar ka faa'iidaysiga bandhigga adeega waxbarasho iyo wax soo saarka jaamacadaha dalka shan hogisdhaafsiga bahda waxbarashada gaar ahaan tacliinta asaasiga iyo midda sare gabangabadii munaasabadan kulmis ayaa midooda iskuulada gobolka banaadir waxa uu gudoomiyaha midooda jaamacadaha dalka ku wareejiyey lacag gaaraysay 6,700 oo dollar oo laga soo arushay ardada dhigata dugsiyada midooda gobolka banaadir taasi oo ardayda ay uga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku nool gobollada soomaaliya cabdiweyn axmed qorane warbaahinta qaranka muqdisho kun qoys oo danyar ah ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo dowladda sacuudiga ka timid sida warkan faahfaahintiisa uu ku haya wariyaheenna libaan cabdi cadow hay-adda gargaarka bini-aadanimada u qaabilsan boqortooyada sacuudiga ee boqor salmaan ayaa maanta kun qoys oo dan yar ah oo ku nool degmada dayniile waxa ay gaarsiisay deeq raashin ah oo isugu jira bur bariis sokor saliid iyo fuul
si ay ugu afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan oo bilashadeedu ay naga xigan bariyo kooban hay'adda tadaamun oo wakiil ka ah hay'adda gargaarka bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa dadkan danta yar waxay ku wareejisay deeqdaasi raashinka ah oo ay si weyn ugu baahnaayeen agaasimaha hay'adda tadaamun Abdirahmaan Abdirisaaq Abdirahmaan oo ka hadlay goobta raashinka lagu qaybiyay ayaa faahfaahin ka bixiyay noocyada maanta ay siiyeen dadkan soo barakacay. Raashinkan ama deeqdan raashin oo ka kooban 20 kilo bur 20 kilo bariis ah boxes karton oo waxa weey ku jiraan laba cagado saliid ah sonkor iyo digir iyo baasto waxa loogu talagalay dadka abaaro ay sameeyaan isla markaasna ku soo barakacay magaalooyinka gar ahaan gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in ay socon doonto qaybaha kale oo gobolada kale insha Allah ta'ala la gaari doono waxay jawaab u ahayd qaradaantii dowladda federaalka ay soo saartay gar ahaan wax weey gudigi gurmadka abaaraha waxaan la fulinayaa oo mashruucaani laga la shaqeynaya qorsheyntiisa fulintiisa wa degmooyinka iyo isteediyada dowladda federaalka waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in si guul ay ku dhamaato waxaan mahadcelinayaa maamulka degmada Dayniya iyo sidoo kale Garis Baley iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka iyo runteeda King Salman oo wakiilka ah shacabka boqortooyada reer Saudi Arabia agaasimada ku xigeenka samanfalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Cabdi Ciise Siyaad Sugule ayaa u mahadceliyay hay'adda tadaamun iyo dawladda Saudiiga oo iska kaashaday in dadkan masaakiinta la gargaaro waxaa soo dhiibay raashinkaas boqorka Saudiiga boqor Salmaan kunkaas qoys oo raashinka ah maanta waxaan soo gaarsiyay hay'adda tadaamun ee magaca Soomaaliyeed iyaduna ku shaqeynaysay tadaamun waa u mahadcelinayna Saudiiga waa u mahadcelinayna boqor Salmaan waa u mahadcelinayna cid kasta oo wax bixisana waxaan leenahay degmadan Dayniile waa meel nabadgelyo ah waa meel ay joogaan dad fara badan oo soo barakacay labada bilood oo hadda u dambeysay waqti Ramadaanana waa la joogaa dadka wax qaatay indhihiina ugu jeedin waa dad aad u mudan in la siiyo aad iyo aadan idinkaga mahadcelinayna Ilaahay baa mahadle cid kasta oo musaacidadan ka soo gacan qaadatayna waa u mahadcelinayna hay'adda tadaamun oo wakiilka ah hay'adda gargaarka Boqor Salmaan ayaa muddooyinkan waxa ay bixinaysay raashin noocyo kala duwan leh oo la siinayo dadka ku jira xirooyinka dadka soo barakacay ee gobolka Banaadir Liban Cabdicadu warbaahinta qaranka Muqdisho wafdu hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeelaha si ayaa maanta gaaray deegaanka Bareere ee gobolkaasi sida faahfaahinta warkaanu nagu hayo wariyaha Ahmed Umar Muuye wafdu hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeelaha oo si Ibrahim Aadan Cali Najax oo ay qayb ka yihiin wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan Xuseen Cali Haaje oo ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta waxay gaareen deegaanka Bareere oo hoostaga degmada Awdhigle ee gobolka Shabeelaha hoose wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeelaha hoose waxaa deegaanka ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga iyo maamulka degmada Awdhigle waxay kormeer ay ku sameeyeen mas'uuliyiinta dhammaan goobaha ugu muhiimsanaa iyo dhismaha buundada deegaanka oo meel wanaagsan maraya kadib markii ay burburiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdhigle Maxamuud Siid Axmed iyo taliyaha ciidanka Gorgor ee Bareere ayaa waxa ay uga warbixiyeen gudoomiyaha horumarada ka jira deegaanka waxaa maanta halkan soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeelada hoose ee ku soo dhawow mudane gudoomiyaha deegaanka Bariire shaqadii iyo intii adag xadigtay ee kullu waa socdaan insha Allahu ta'ala sadnagu amarta wadnaas awalan waxaan rabaa inaan maanta halkan ku soo dhaweeyo madaxdeena sharafta leh oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeelada hoose gudoomiyaha Najax iyo xildhibaanadeena sanadaradeena iyo madaxda kale xildhibaan Xuseen Cali Haaje oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha shacabka iyo wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in wax aad loogu farxay ay tahay in juhdi lagu bixiyo dhismaha buundadan runtii waxa farxad noo ah aan la soo koobi karin ina maanta indheen ku sameeyney mashruucyadii horumarineed oo ka socotay deegaanka Bariire oo lagu qabanayay dadka degmada Awdhigle iyo deegaanada hoosimaado ugu horeeyso deegaanka Bariire deegaanka Bariire ee degmada Awdhigle oo mashruuc aad u weyn ay ka socoto buundidii dadka ay ku dhib qabeen in muddo dadka ay sheegayeen in buundada loo sameeyo loo dhiso loo habeeyo ina maanta goobjoog ka ahano aniga iyo saaxiibkayga gudoomiyaha gobolka Shabeelaha hoose
oo runtii in badan ka soo qabtay gobolka oo wax badan ka soo shaqeeyay iskuulo xarumo maamulo kawaano waddo maanta waxay taagan tahay in bundidii dadka ay aad ugu baahnaayeen in loo dhisay taagan tahay ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose mudane ibraahim aadan cali najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu mashaariic horumarneed oo hor leh uu ka fulin doono deegaanka berire iyo degmada awdhigle ee gobolka shabeellaha hoose maanta waxaan farxadnoo ah inay ciidankeena xoogga dalka soomaaliyeed qaybooda kala duwan iyo kuwa amisom iyo maamulka degmada awdhigle gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee halkan jooga inay nagu soo dhoweeyaan deegaanka beriire oo runtii muddo fara badan u oomanaa in lasoo gaarsiiyo adeega dowladnimada sidaas la mid ah inaan kormeerno dibudhiska buundada weyn ee deegaanka beriire oo kooxaha nabadiidka ay horey u dumiyeen taasoo dibudhiskeeda ahmiyad gaar ah u lahayd dowlad goboleedka koonfur galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne cabdiasiis xasan maxamed laftagareen waqtigii la doortay ilaa iyo maantadan oo dhismaheeda uu socdo waxaa juhdi badan la gelinayay in buundadan dib u dhis ay hesho maadaama mashruuca buundadan ku baxay uu yahay mashruuc aada u weyn waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ciidamada amniga iyo maamulkaba si wada jir ah uga qayb qaataan ilaalinta amniga deegaankan si guud ahaana ciidamada ammaanka ee puntland ayaa goob fagaar ah maanta ku burburiyey in ka badan 400 oo dhalo oo khamri ah oo ay ku soo qabteen howlgallo ay sameeyeen waxay sidoo kale ciidamadu soo bandhigeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey iyo gaari ay ku wadeen sida warkan faahfaahintiisa oo gaalka ay kaga soo diray wariyahana cabdirasaaq maxamed axmed ciidamada amniga dowlad goboleedka puntland ayaa maanta soo bandhigay khamri fara badan iyo gaarigii lagu siday iyo sidoo kale dadkii waday qamrigaasi waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka puntland ay burburiyeen qamrigaasi iyadoo sidoo kalena gaarigii lagu waday qamriga la sheegay inay la wareegeen dowlad goboleedka puntland goobta lagu burburinayo khamriga ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada daraawiishta puntland ee gobolka mudugga gaashaan la sare sharmaaka shiiqdoon aadan waxaana goobtan lagu burburinayay ka hadlay taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka daraawiishta puntland isagoona ka warbixiyey khamrigan iyo sida ay ciidamadu ugu suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan waxaa ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyo aad u fara badan iyo raggii watay iyo gaarigii lagu waday waa kiis isku dhammaystiran waxaase aad u jeedaan oo khamro ah oo gawaarida nahooyinka gaalkacyo ay daqiiqad u soo gelinayaan ilaa ay halkii dhalo $10 gaadhi gabdhaha yaryarna cabbeen ummaddan hadday ka ammaan hesho khamro iyo al-shabaab waa najaxday nabad kale uma baahna roobna alla waa siiyey hadday khamradaas iyo al-shabaab ka ammaan hesho dadkaa nabad bay haystaan maxaa lagu kala saari karaa ninka shabaabka iyo ninka khamrada dadka u keenaya waa isku mid waxaa isdhaamaan ma leh dhammaan ciidamada daraawiishta gobolka mudug waxay ku amran yihiin qodobka koowaad la dagaalanka al-shabaab qodobka labaad la dagaalanka maandooriyah meel allaale iyo meeshay ku arkaan sidii hadda tan u qabteen oo kale meel allaale iyo meeshay ku arkeenna waa inay u qabtaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ciidamada ammaanka dowlad goboleedka puntland ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyaba waday dadaallo lagu xoojinayo la dagaalanka iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga taasoo ciidamada amnigu puntland ay ka gaareen guulo ballaaran marka loo fiiriyo howlgallada baacsiga kooxaha ka ganacsada khamriga cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka soomaaliya qodobada kale ee wararkeena dibaddana waxaa qayb ka noqon doonaa isbahaysiga uu hogaaminayo dalka sacuudiga ayaa aqbalay xabad joojin ka dhaqan gasha dalka yeman taliska ciidanka isku dhafka ah ee isbahaysiga sunniyiinta ee taageera yeman ayaa aqbalay xabad joojinka howlgallada milatariga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan oo maalmo yar ay inaga xigaan bayaan ay soo saareen xalay xulafadu waxaa loogu talagalay in dalkaasi ay ka dhaqan gasho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan xabad joojin ay isla garteen
afhayeenka ciidanka isbahaysiga carabta jeneraal Turki Al-Maliki ayaa hadalkan iyadoo lagu jawaabayo baaqa xoogahayaha wadamada khaliijka in la joojiyo howlgallada militariga ee ka socda gudaha waddanka Yaban, waxa uu sheegay inay aqbaleen. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ballan qaadaynaa in aysan jiri doonin howlgallo si loo abuuro jawi degan oo lagu cibaadaysto, ayuu afhayeenka xulafada jeneraal Turki Al-Maliki sheegay. Sidoo kale xabad joojinta iyo wada xaajoodkan ayaa loogu talagalay in la helo waddo ay maraan gargaarka dadka sida ba-aan ay u saameeyeen dagaaladu looga faa'iideynayo. Balaayiin ruux ayaa ku barakacday dagaalka ka socda dalka Yemen. Sidoo kale waxaa ku dhintay kumanaan ruux oo rayid ah oo ay ka mid yihiin haween iyo caruur, waxaana weli jira baaqyo caalamiya oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa dagaalka dooda dheeraaday ee ka socda gudaha dalkaasi Yemen. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Warkan warka xiga intaan isku arki doono sida ayay nabadgelyo.